xildhibaan Idris Cabdi Taqtar iyo xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Madkariin oo ku shaltarsan baarlamaanada federaalka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaga ka kormeer ee qiimeyn ka soobe haanu kumid beero kiyaala duleedka waqooyi magaalada Baydhabo may baniyo booqdeen ilaa ay ku dhawaad tumaneeye beero kiyaala meelasay xildhibaan Idris Cabdi Taqtar iyo ugu horeyn ku hadale xaaladda beero magaalada Baydhabo ee raadadkiyo ka arageen ila raay walaalinka sajaray dhulkii beeraha wala waaye wax soo saarka meelinka badan Soomaaliya Baydhabo waay gobolka Baay waay Baydhabo meel raay beerasho wala ku baxay misaga ka baas galeey ka baas sisinga ka baas gabalday ka baxe loosa ka baxe ay nooc oo qudaar ay ka baas wala ka baxay meel raay ansalaato ka baas nyaanyo ka baas koosto ka baas wala ka baay barbarooni ka baay bisbaas ka baxe wala kala ku baxay meel raay bubaya ka baxe camba xataa ka baxe Baydhabo banaanka camba ma yinkashano zaytuunka banaanka ma yinku koyo agaarkan Baydhabo wala kiyaale meel raay in kiran 400 oo beerood oo meel raay dadka gobolka Baydhabo degan isku leh laakiin sanadkan biilan dareemo kortaan beertun meel raay xilligii beergoysmadu wala dhaafi aragaas meel raay beertun biilan asal nagatay meel badan oo biilan jaran oo laakiin zoonahan garbada ilaa aboosharaw isku rooyin laakiin agaarkan kala oo meel raay kurun roge ilaa wana dhulkun meel raay eeridan haduna roogno wala biilanga meel raay beerogi sanadkan ibring nagadeen awal wala la ka abuur jiray noocyada kala duwan la ka abuuray sidii meel raay problemkan oo mar walba hanagado wadanka ka nagado biilantu way biilan idaaq la'aan le way jiilal kasta meel raay dhibaatadu wala kulmay xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Madkariin oo ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muujiyay in walyaabo geekiyo ka arageen haano kumid beero magaalada Baydhabo iyo gudbiyo doonaan mas'uuliyiinta wasaaradda beero ee waraabka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya siyo walanka qobadan beeralayda booqashaanka banayhe oo indheynaynahi beero iyo qaabeyshinkii iyo kuleelaha jar iyo sidii loo faa'iideysado fadigu ka socda insha Allah muhiimadin koreyti xildhibaanka oo meel raay soo qoonfeen dhanka beeraha ku hadalka ma ka dheeradaw runtii muhiimadda ma taha in lunku faa'iideeyay dadka beeralayda in lunku faa'iideeyay meel raay soo waxyaabaha iyo baahanyin oo kumid abuurka kumid meel raay qudaarta naftar shaqaarsho abuursho oo haysan in la si in oo training sho la badiyo dadka hata dhulka leh haysadaan maay inta badan beero gobolka Baay xilligan muuqda haano abaar sidii taasoo sabab leen ka dhigay roobkii xilli sanadeedka deertii oo in qobna sidii la faday Maxamed Nuur Maxamed Cabdullaahi JTV Baydhabo.